ساس درتيد قدنين كقبلها مركي اعتماده وح آيادة يو حديث أو سقناضي أو قعد أو تلمامة يهل قد قبلها مجرى هذا الكي يقاسف عنو في رسالة قدنين كقبلها مهريس إلا واحد الحقوقنا يمو يعني فهم فهم ابن المنذر وعالم ورافقيها شافعي وحير السن سنة للراعو يوح العسكو ده قدنين قبل كمان كمان نارك هرت ميدا كوشيغو بلشاد انا وشيغو بلشاد انا وحيال الله حري وحا كميدا وداد يا سياسي كواسا الله حري هرمرك كريبي امانكي بابيي الى حد بلشاد قحوتي تاي gaajadu si faafisa sunniga gudniinka la sheegay anuu ma ku arag mana ku maqal diinta islaamka ayadna kuma maqal hadiisna kuma maqal gudniin sunni la yiraahdo al khitanu sunni gudniin sunni asaas fiqi kuma qorna di waa meel kale kuma qorna marka anaga waxaan aaminsanahay in diinta kamid tahay anaga aan aaminsanahay meel fog inuu diinta kaga yeelal aan aaminsanahay marka isbeddel maamul uu ku imaado inaan rahno kala ka dambaysay hay'ad baa lacag soo qaatay wax waa ka dalay salaamu alayhi wa alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu kul wanaagsan da wadayaalah soo dhawaada ku soo dhawaada barnaamij aan wax li doono arimaha bulshada oo waliba arimo aad muhiim u ah marka la fiiriyo guud ahaan bulshadeena xilligan maanta la joogo aan kaga hadli doono sidoo kale to barnaamijkan waxaan si gaar ah diirada ugu saarayna maadaama todobaadyadii u dambeeyay uu ahaa mid hadalhayn aad u badan ka dhaliyay deegaanada Soomaalida ayaan u dooranay barnaamijkani inuu noqdo mid noo muhiim ah bulshadana aan wax badan uga faa'iideyno marka la fiiriyo inta badan bulshadeenu ashiyaab badan ama waxyaabo badan ayaa isaga dhaxaldan marka la fiiriyo dhaqan iyo caado diinta lafteeda shayga waajibka sunnaha iyo waxa iska banaan ee la sameyn karo intaba barnaamijkeenan ayaan ku faafayn doonaa qodobka aan ka hadlayno oo aan sida tooska barnaamijkan uga hadli doono wuxuu noqon doonaa barnaamijka gudniinka oo maamulka Puntland uu sheegay gabi ahaanba deegaanadiisa in ay ka mamnuuceen sida uu sheegay wasiirka u qaabilsan cadaaladda Puntland wuxuuna sheegay cid lagu arko in shaqo laga qaban doono golaha wasiirada ee Puntland ayaana si aqlabiyad arintaasi u meelmariyay baarlamaankana way sugeysaa ma aha markii koowaad ee 2012kii ayay sidan si lamida Puntland mamnuucday laakiin baarlamaanka ayaa dood ka dhalatay kadib iyo khilaafaad la isku khilaafay arintaasi la diiday kadib markii go'aanka soo baxay culimada Soomaaliyeed iyo dad badan ayaa hal mar ka hadlay waxayna arintaa loo dhigay in diinta Islaamka lagu tumanayo oo meel looga dhacayo iyadoo arintu markii dhinac laga fiiriyo aysan sidaas iyada ahayn gudniinkan hadaba waa wax dunida ka jira meelo badan laga isticmaalo meelo badan oo kamida dunida aan laga isticmaalin waliba wadamada islaamka qaar badan oo kamida uu mamnuuc ka yahay inta la sheego ama la xaqiijiyay ilaa 30 wadan ayaa si toos ah looga isticmaalaa arinta la xiriirta gudniinka waxaa kamida wadamadaasi wadanka Suudaan la yiraahdo Ethiopia kamida Masar ba kamida Soomaaliya kamida iyo wadamo kale qaarada ama bariga dhexe markaan fiirino Aasiya wadamo kamida ayaa iyadana si toos ah looga isticmaalaa waxa kale oo iyadana laga isticmaalaa wadamada Latin America qaar kamid ah iyo dadka wadamadaasi gudniinka laga isticmaalo ka dhoofay ee wadamada reer galbeedka oo arintan ay mamnuuc ka tahay tagay intuba oo waxay isticmaalaan hadaba iyada oo aan eegayno muhiimadda laga leeyahay muxuu yahay qaabka looga hadlay qaabkii saxda ama yahay waqtigii xilligan la joogo xaaladda in sida looga hadlo amaba ay xitaa samaysmaan ururo iyo hay'ado arintaas iyada ka hadla maxaa keenay waa qodobada aan halkan ku faahfaahin doono waxaa igala qayb galay barnaamijka saaxiibkay Sheikh Abdullah Faaruq oo muddo badan aan nin arimaha bulshada iyo barnaamijyada diiniga iyo wacyigelinta bulshada aan ka soo wada shaqeynaynay warbaahintana aan ku wada jiray sidoo kale tan ah u dhaqaaqay arimaha bulshada ana marka aad aragtaan de journalka ee badbaado oo kale oo Sheikh Abdullah Faaruq waxaabaha muhiimada ay leeyihiin mar walba arimaha bulshada uu ka hadlo iyo waxyaabaha munaasabka ku ah saaxib soo dhow aro kaga mahadcelinay maanta inaan mar kale kamera ku hormidownay kuguna soo dhaweynaya dunida 24 Sheikh Abdullah arintan marka aad qiimeyso sida ay culimada Soomaaliyeed ugu hadashay sida uu u jiro oo asal ahaantiisa iyo waxa weeye meelihi uu ka soo unkamay iyo sida uu yahay inaan fiirino qaabka bulshadeenu ay u qaadatay ama mowduucan bulshada dhexdeeda uga yahay shay muqaddasana aan fiirino
intaba aan isla khulaaseyno sheyga la yiraahdo gudniinka inagoon kala qaadin gabdhi iyo wiilal ma shay diiniyaba ma caada xaqee nooga yimid haduu diiniyaha ma sunna ma waajiba ma mubaaxba xaqee nooga yimid bismillaahi raxmaani raxiim aad baa u mahadsantahay horta hordhacadii hore iyo hawshaada waa dhegeystay laakiin darajada ah in qofku u dhaqdhaqaaqo bulshada iyo hawlahaas oo darajo weli aanna gaarin rajayn inuu raadinayna insha allah saasaan marka insha allah waa darajo fiican laakiin ilaahay baan ka rajaynayaa inna gaarsiiyo laana bulshadana wax badan isku dhex jira taa marka inuu ka nimaano su-aasha ay weydiisay gudniinka markii la fiiriyo guud ahaan rag iyo dumarba dhinaca macnaha iyadoo aan la kala qaadin sidaa sheegtayba waa wax dhinacna marka laga fiiriyo jaanib hal dhinac marka laga fiiriyo tusaale diinta kuleh dhinac weyn marka laga fiirinayana caafimaadka tusaale kuleh ama saameyn kuleh marka waa shay marka diini noqonayo marka caafimaad galay marka dhinac badan laga fiiriyo guud ahaan marka gudniin la fiirinayo wuxuuna gelayaa dee marka caafimaad la fiirinayo waa qalliin waa shaqo qalliin oo gaaban oo yar marka dhinac laga fiirinayo faa'iidooyinkiisa qofkii saalada la saaray isagoo weliba facility-ga caafimaad haysanaya aad iyo aad marka waa qalliin gaaban laakiin waa wax jiri jiray qurun fog iyo mid dhowba bulshadanana caan ay ku tahayba laakiin waxay ku kala duwan tahay hadba bulshada qaabkii waxaa laga yaabaa gudniinka isagoo gudniin yahay bulshadan qaabka looga fuliyo iyo bulshadan qaabka looga fuliyo looga sameeyo inay kala duwanaadaan marka la fiiriyo xukunka diinta islaamka in ay darajooyin kala yeeshaan darajo fog iyo darajo dhow yani darajo fog marka ka hadlayno shay markaa waajib noqonaya dadka qaar ku noqonaya waajibkaas yacni markaa la fasirayna dee waa haddii laga tago qofkii waa dambaabe sida salaadoo ka tagto kale waa laakiin dhinac markii laga fiirinay uu yahay shay iska caadiya oo caadada dhaqan ka mid ah marka waa caado dhaqameed dhinac waa diin dhinac waa macnaha meelo badan ayuu taabanayaa oo gelayaa markaynu fiirino oo aanu hoos usoo degno ragga ama labka u nimaano labka gudniinkiisu iyagu laba iskuma khilaafsana marka yacni badnaanta la fiiriyo majoritiga cilmiga marka la fiiriyo ama cilmiga ha ahaada haddii alla kuna dabiiciga bulshada ama dhakhtarka iyo wixii cilmi baarisida ku tacaluqa ama midka diintaaba ha noqdee inta badan aqlaban waxay isku raaceen raggu inuu yahay shay waajiba gudniinkiisa sida saxdaa marka la fiiriyo ahlu cilmigana la fiiriyo waa waajib waajibkaas waa marka dhinaca caafimaadka la baarana dee wax badan buu ka saacidinaya waajibka haddii u fuliyo qofka ragga ama wiilka markii la gudo waxaa ka mid a dee cibaadadiisa ku xiran dhinac marka laga fiiriyo tahaaradii ilaa waa harag dadaya xubinki tarag afkiisii iyo waa ku dahaaray marka kaydid badan oo jeermisa imaanaya tiro badan caafimaad dar halkaa ka imaanaysa midda kale wasaqdii oo bimacnaa haddii alla kuuran yahay tahaaradii kusoo horjeedan waa imaanaysa soo maaragtid marka tahaaradiina waa ka qeyb caafimaadkiina waa ka qeyb midda kale xasaasiyadda qofkaan dareenkiisa haddii haragaan aan meesha laga saarin waa daciifaya meesha ka saaraya ka baxaya marka gudniinku waa qeyb ka mida in dareenkiisa u joogo ninka ragga ragganimada u joogo lanna haragga adduu meesha ku dubanaya xasaasiyadda dhammaanaysa midda kale gudniinka ragga markii loo fiiriyo sida cilmi baaris lagu sheegay korriinka qofka buu qeyb ka yahay wiilka kobco walidaalika soomaalida qaar waxay dhahaan korriin xuma ama hoosu bax weyn yacni balagtan weli laga jarin bay ka wadaa hoos ubax ay ka wadaa qofkaan aadka da-diisu aha u kaceen marka korintiisiina qeyb bay ka tahay yacni baahidiisii jinsina qeyb bay ka tahay dahaaradiisii qeyb bay ka tahay waxaasoo dhan markaladku waxay noqonaysaa go-aan waajiba inuu noqo inuu fuliyo waxaana la sheegay xadiista ku aragday ninkii ugu horreeyay isguday inuu ahaa nebi ibraahim hadaba ufiirso ninkii ugu horreeyay isguday nebi ibraahim buu ahaa alayhi salaatu wasalaam halkaa maxaa ka dareentay ummado tiro badan baa ka horreeyay nabiyullaahi ibraahim lama sheegin marka inay isguday ibraahim wuu weynaa markanu isgudahay 120 sano jir marka ummado horaa ka horreeyay ma isgudi jireen ma isgudi jirin
لما شيء لما عطين حتى واربعين حتى علم البارس حتى لو مش شيء شرع ولا مش شيء حديث كل علاي قف كجوه الرئيس جودي حتى ماش وسكو جودي قالدو سكو جودي هذه الله هذا الله عادا ويدبت لإبراهيم ماش وحبيه امتحان ذي لقوه جاي وحسكو جودي حتى ولا شيء مرة تروح حكت دريمي سا بقول له عطس أنا مركو شري أسي لفت لي سمعت سكو جودي وحد دريمي سا أرين دب كتبين إني تامرك والدب اللي جفهمي بالشدة إني يعني هذا اللي كورونا سميسو إلى هنا وتشدي مركز. أنت وحي كده مين بالشدة إسماعيلي زيد مسلم كيسي قال كيسي. حتى قلبيت كانت دوما كم من وعي توم رجع واع إسماعيلي يا. لأنه وحي أوجهين. فائدين كله. فائدة ده مركز عافمات قال هاي ده عافمات قال دونك. وحيلا قدرت حكمي ده جودني كرجع. وحيلا حنونا ده كورتة كانسر كي وشيرمس كي وحيلا لسكو جود بي عذر رضا. نبتين بعد مكورتة. ها يعني بقى قدرت مركز ساعات درت بيقفلني يعني وليه هين وشيء بنان دين جنون أي لله راي وواجب. طهارة دي سي أنصحي سي ساعات درت سحابة قارو حلقة وري نيجا قدني صلاة كمان أنصحي سو وغان جاري طبعا. حتى نيجا مركز صو إسلام هور اللي قدين وإسجودة يا وين إسجودة. أما ومادي هو هري مركز فيرو نج عن مسلمين تاعين هري حلقة يعني إسجودة تري مركز صو إسلام اللي قدي تري. لكن حتى ويجا إيجا إسجودة. لأن علميا بحكوا قادين عافمات إنه قل لي هاي واحترن قل لي قف كان إنسان كا جدني كرت رجع واساس سجل الله واسكو خلاف المسوا الناس ما يزتو لكن قبليه بقى ابتلك تاعنتا قبليه والله اسكو هاي ستا ماشى الغور ريك ما هو هالكاس بطلنا ما مرك أما دولة بطلنا أي كسو صارتي قانك إنك صار دقو أنك هنوري وشري شري سنة ضبطنا حتى حلق عبد الله يوسف وصوت شري شري لكن هذا تبر ولاها لكن هذا واحد مدة وهذانا يركن سيدا يقول شيء يعني دباتوين بدن وكسبي مركا أنت هكذب الله جزي أمي سكرين مركا هذا أنت هاي إن هدي اللي جهر ما هذا يهدي كلام أوفله ومعناها لقدر الشروع ده بهذا مريسة صح تام مركا حد بليسي بوك حتى علم بدي يبرشدي علم بدن إن بدن يعني هذه لكن قار كمدة إنا يدل يسوم مساجد بوساسية جروه أدلوا جو أحضليته حضروا ندوات يب لقى قبته يعني حير إيجارسيني وددوا إن دول دصور ارتبي دينتي إسلام كي واحد مو أصل كله قالين له هذا كي أو حتى أخذ مقالات دور إنت برامج كثير هاي روح أنا مثلا هاي ومعناه هو أرين أنكو دالي أنا قف كفهمي وينه مركب أنا روح أنا مثلا هني دينتا كم بتاعي أنا قاعد مثلا ميل فوق إنه دينتا كري يالل أنا عميسناي، مرك إسبدل معمول وكو إماده، إن إنه قال أقدم بيسا هيد بالعكس وقاطي وحوا كدل، أنا ميل كل شيء وصار إنه، أنا حجدة إنه ضعيف تدري مزاي، أنا شيء إن كورت جنه، حجدة إنه هرد جنه، بحوقة ضعيفة، مرك وين أنا وصار إنه ميل كله، سان شعبك وكو كعنه، وأنا أنا قال أكنتي هيدا كين لوزا، مرك بشرح لي وح قال أكنتي سو قادنا هنا، هيدا كين وح قاد، مرك معمول كي ندام كي يمني قال هو رماني مكاس. مرك هو أسليم سلوب لأديك سنة يوا إنك صو أنت هسي إذا جارسي سنين مرك هو ده دده سدا يوا أبارين وسخلدا دين على كلام مامل كان سدا هو باري وأيضا واسي أنت إن لقسي الأدعية مهمة يعني لتيدا تجيو ده أنا بالشدة وأنت وعي جلين ريسي أنت عن جوان لكيني لي وحلا مدا إن وده ددي لو وده دده سكودات ما هي أيه كلا اتجاهها مكت كلا ايديولوجيات وحيران كلا فكر وحيران اللي سكانه بالشدة اللي سكانه بخاطير تيدات كي هو وين علم عافيمات لسوكان وحي قرن لك انا بلشدي لو قرتو سيمينارو مركا واخ بدن لا داداجيو سان ويكا دود يران لهي مركا لبد دينع واحد مودا ان واخ اون كديس اي واخ سي اون كوسوبخاي او قفل بكن كانه مركا دد ما كموجينه اما لكن ولادادو مركا ان فيريو هورتو ميد ان كو شيغو بلشد انا وشيغو بلشد انا وحيال الله حري واخ كميدو وداد اي سياسي هديات لبداس وكل أي ديولوجيا ده من أي قد حدود حتى وإذا ده ده نيمك اللي يراد السياسيين طبعا نحن أنت عن أنت إلهي نحرس المال عن برشدة كتئ عن عن كتر جمين ها كواس على هري خرمرك كريابي أمانك بابي إيه إلهي حد برشدة قعدتي تاي قاتشدو سيفا في ساق ووح الله هري قيب كم دواع محايا لي وح أدور ربي إنا فلوس أما أربتينا الشيكت وح الربا هذا الكسم بوسكي سين هذا بارتي حكمة دي هذا تكوّد أنت
هذا القصنا وقت جيسل معناه هذا كبار دقن اللي جوا هذا الوقت وبهاي ترى وقت قص هذا الله أنا أنت بدل وقت قدر كصور منا أما دي بانو قدر دقنا مركو حكيني سامين لأن واحد هدو شكتيني سبلوش لك هم موقن مركا درت هذا وادي عارك تواجه هر الصومالي أنت بدل وحيله احترام بجرتو كده ما يجرتو حكم إذا هو ده دي ما طوي وركو دور اللي بده بزار اللي بده بز ليجي تري ما ردي شيخ الباير أرنتاس مركا صنادو هرافيرينو لأن إخلاص كان إم تبضن كم مغذي ماشاس أما هذا كان مناسبة دي ستي بعدها مركز أما هذي اللي كورن يهي شيقي لإحترام يهي باوحا يعني الدوتك لوغو شيقي يقاب كوكو إحترام لها أما هو ده دي مركا ما أنتوح شيقان هل نقاتك وده دي بلبل ويبع عايم بلشدي معناها هل كان وحبات درين زو ديفرنس با ميشو كوتيري كالدوونان شو معاها كياني دقان كبلشد ده كان إحترامي وده ده marka wadaadadu saanay inuu abaaraan oo shir jiraa qabtaan oo khudbada ku soo qaataan oo kaanama dawladdu inay xalaalaysay khamradii ama zinadii ka dhigaan saaso boos halka gaarsiyaan ayadana ma aheyn waxay ahayd sida sharciga islaamka hadii nidaamka dawladda dawladdu maxay masuul ka tahay bulshadan macnaheedu inuu toosiso mukallafiintan dadkan tasarrufaadkooda iyo dhaqankooda inuu toosiso wixii dulmi ka celiso ayaga ay kala reebto kala hagto lagu talagalay moogta dawladdu sida marka go'aan way qaadanaysa waxa ay aragtay darteeda ku dhiseyso markay go'aan khaldan ay timaado kan nastiixa ahaan baad iga kuula gudboonta ila adigu nidaamka dawladdu ma tiri wadaada damsaadkan ay joogtaa xabaarisa sew abaarisa marka nastiixadan meesha yani ka masuula xafiiskeeda tigi intaadan bubble soo fariisan oo fiirso lidalika nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qofka rabay inuu nastiixiyo nin qof madaxa qaanta qabto gada hala faqo haa u sheego laan hadalkaadan hadaa public ka dhigto waxa macquula fowdo inay timaado soma oo wanaagii amnigii yahay xasilooni marka ina waxa la raw wasaaradda arinta wadatay xafiiskeeda inay taga uma laymiin laga hor istaago loo diidi dadkii khusaysay inay waraaq u qoraan saasi saasad tikta saasad kentet saasay dib ugu soo jeeda sa markaas la iska qanciyo niqaash cilmiye dadkii bulshada ayuu ogaan haddana wax wada jira la soo saaro bay ahay ana sida munaasabka ay fiican saasi ahay labada dhinacba laakiin wadaad gal ku qayb marka umada inuu maro waxa ku noqday fowdo iyo waxaan ma aragtay munaasab ahayn halka qeyla ay ka maqlaan halka qeyla ka maqlaan in badan marka dhalinyaradu waxay noqdeen iyo dadkii bulshada kuwa quusta waxa ku batay hadda yani inay diinta iyo cilmiga nacaanba qaarba ilaahnimadii dafiray ilhaas ka noqday mulhidin marka arkan tasarufaadka iyo fowdo bal aan nidaam lahayn marka waxa la rabaa wax walba marka qaama gal jiray hoos baa loo wada dhaqay marka hoos la soo dhameeyo wax walba la iska qanciyo in bulshada go'aanka soo baxay loo sheego bas hadiyad mid walba meel isku soo boodo ma marka wadaadadu say waa baa inta uu la sumariyo hadalada wax bulshada khalqal gelinaysa marka wadaadadu say waa baareen waa si khaldan xikmaday aan xikmadaysanayn aan cilmiyeysanayn waxay soo madhigeen wax cusub ma aha waxaan 19 ka sano sheegayne waa 19 ka sano aan maqlayne markay timaado marka gudniinkan gabdhaha doodaan ka taagan tahay anigu waxaan aaminsanahay anigu hadda koor gudniinkan waan ka hadlay muqaalo dhowr aan wax hadlay oo YouTube ka ku jira iyo meelo kale ba waxaan yani tilmaamayay in gudniinka gabdhaha iyo dumar ee rag iyo dumar ku ay ku sameeyeen muqaalada mana waxaan sheegay in rag ay ku xog badan yihiin gabdhahana ay sunna caadi iska yihiin oo ay ku xiran tahay gabadha iyo hab abuurkeeda iyo baaritaanka laakiin maanta waxaan aaminsanahay sida nidaamkaas iyo dawladdaas ay soo saartay bal waxaan aaminsanahay Puntland waxay hor kacday in maamulada dhamaan iyo dawladdi dhexe wuxu dhan ay sameeyaan Afrika dhanna laga mamnuuco gudniin gabdhaba Fir'aawn korto Fir'aawn xagga iska dhigaas kaas laba isku ma khilaafsana dulinimadiisa had gudubkiisa dambi inuu yahay ka laba isku ma khilaafsana laakiin waxa timid mil yiraahdo sunni wadaad dad midka ka doodaya sunniga gudniinka la sheegay anuu ma ku arag mana ku maqal diinta islaamka ayadna kuma maqal xadiisna kuma maqal gudniin sunni la yiraahdo al khitanu sunni gudniin sunni saas fiqi kuma qorna di wa meel kale kuma qorna yaani marka ka hadlayno nusuus kuma arag saas darteed gudniinka gabdhaha markay timaado wax aayada iyo wax hadiiso oo sugnaday oo ku cad oo tilmaamaya hal gudo gabdhaha ma jiraa hadalkayga si fiican u fiirsada gudniinka gabdhaha
مهريس إلا واحد الحقوقنا يمويانا فهم فهم ابن المنذر عالم رافقيها شافعة وحير السن سنة للراعو يوحل العسكر ده قلنين قبل كمان نارك حديث تقارك صورتك مصقنا قارنا واسوينه لكن كما عدد